sanad waliba bisha saddexaad jaamacadda Gunis magaalada Laascanooda ardayda wax ka barata waxay soo bandhigaan bandhig dhaqameedka Hoodaale. Bandhiggan ayaa ah mid lagu soo bandhigayo sooyaalka deegaanka hidaha iyo dhaqanka. Ujeedka ay jaamacadda bandhiggan sanad waliba u qabato ayaa ah sidii dhalinyarada jiilka cusub aysan u ilaawin dhaqankooda lana baro taariikhda dhaqan ee ay leeyihiin. Bandhiggan waxaa lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameedka gaarka u ah Soomaalida, heesaha dhaqanka iyo cuntooyinka aysan inala wadaagin dunida inteeda kale. Bandhiggan waxaa goobjoog ahaa qaybaha kala duwan ee dhalinyarada magaalada Laascanooda, qurbajoog Soomaali ah oo ka soo hayaamay dalalka caalamka si ay bandhiggan uga bartaan dhaqankooda. Abwaano qoraayo ku xeldheel qorista taariikhda deegaankeena. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyay bandhiggan ardayda soo qaban qaabisay ee jaamacadda Gunis Fariceeda magaalada tani Laascanooda sida ay bandhiggan isugu soo dubarideen. Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan idinka mahadceliyo dhammaan sharafta halkan fadhida sida aad u soo qaabisheen martiqaadka idin fidisay jaamacadda Gunis. Inta ka bacdi haddaan xoogaa inooga warbixiyo xafladeenan ama munaasabadeenan caawa waxay ku saabsan tahay sidaad ku aragtaan boodhka ama sidaad ku aragtaan boodhkaba xafladeenan waxay ku saabsan tahay sidii loo soo nooleyn lahaa ama kor loogu qaadi lahaa hidaheenna iyo dhaqankeenna. Dhanba kaga tilmaaman dhaqankeenna inuu dhaqankeenna hoos u dhaco. Intaa ka bacdi waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha jaacadda Gunis oo aad iyo aad arrinkaa u soo qaban qaabiyey habeenya maalina u taagan siduu dhanka soo aqoonaya dhanka soo dhaqankahaba uga dhisi lahaa jiilka soo kacaya. Dhammaan marti sharafta meesha fadhidana waxaan uga mahadcelinayaa say dhaqanka martiqaadka ay u soo jiibtay. Intaa ka bacdi xafladeenan isayn ogsoonahay waa xaflad sanadla ah. Martiqaadkeenan ama xafladeenan caawana waxaan u maleynayaa waa xafladii afraad ee jaamacadda Gunis ay qabato. Guddoomiyaha jaamacadda Gunis Fariceeda magaalada Laascanooda Professor Yuusuf Aflahaar ayaa dhankiisa ka warbixiyay ujeedka loo qabtay bandhiggan. Xafladan ardayda jaamacadda dhigata ayaa iskale. Annaga maamulku ma faragelino, iyaga ayaa sanad walba waxay dhigtaan xaflad noocan oo kale ah oo kor loogu qaadayo dhaqankeena, ciyaarihii, heesihii iyo wixii ay qaban jireen awoowayaasheen iyo ayeeyooyinkeen ayay soo bandhigaan. Tanuna kuwii horun bay ka mid tahay. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ardayda isku soo dubariday ee ka soo shaqeysay ee inoogu keentay caawa halkan bandhigga ay dhaqankooda ku soo bandhigayaan. Ujeedadu waa maxay haddaba bandhiggu? Ujeedada bandhiggu waxa weeye in da'yartu ama dhalinyaradu ay dhaqankooda wax ka bartaan. Hadda ciyaar jaandheer halkaa lagu tumayey, waxaan jeclaa runtii ardayda lafteeduna ciyaarto, waayo waa wixii dee weligood awowayaalka awowayaaleedu soo samayn jirnay oo ciyaari jirnay. Waxaan garanayaa Laascanooda oo marka roobku helo guga oo kale ama dayrta oo kale, inta dadku soo baxaan farxad intay u soo baxaan ayay ciyaaraha qabsan jireen, jaandheerta iyo wixii la mid bay qabsan jireen. Sidoo kale anigu dugsiga dhexe markaan dhiganayay waxaa aad magaalada looga ciyaari jiray ciyaarahan haddeerto sayliciga oo kaleba aad looga ciyaari jiray. Abwaan Ismaan Cabdinuur Xaashi iyo Professor Stansa ayaa faahfaahin ka bixiyay muhiimadda uu dhalinyarada jiilka cusubi u leeyahay bandhiggan hidaha iyo dhaqanka iyo sooyaalka deegaankeena. Jaamacadda Gunis aynu nimaadno. Jaamacadda Gunis waa markii saddexaad ee aan ka soo qayb galo dhaqankan iyo uhelintiisa. Sanad guuladiiba marbay sameeyaan dhaqankii, hogii, afkii, wax walba way ku mahadsan yihiin. Waxaa jirta dhammayshin berti iyo ciyaaro kale oo aad u fara badan oo laga gadanay shirabkii baa jira. Suugaanta waa qayb ka mid ah sidoo kale dhaqanka. Marka in dhaqanka loo nooleeyo oo la isgarab taaga jaamacadda Gunis inay hormuud noogu tahay aad iyo aad baan ku ogaadinaya anoo ku hadlaya afkayga iyo afka maamulka jaamacadda Mugaal. Dhalinyarada barnaamijka kulanka badan soo qaban qaabisay na waan salaamayaa mar labaad halkaa laga sii wada.
عدي فتاح محمد عبدي تلفزيون كصاب لاس عن قون مال اسلام اي فتوى مقبتا ويديمو ديني مدونيسا موبيل كاغا اناد كبرتو عشره ديني او اف صوماليا اسلام اي فتوى وحد كيليسا فتوى ديني تفسير حديث فقه سيرو دقنك سوبن دعوين سوقر فتوى اما اسلام ونادر هل شن ابر